munaasabadda dhagaxdhiga dugsiga sare ee degmada Firlibaax ee gobolka Hiiraan oo maanta gudaha degmada ka dhacday waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, aqoonyahanno iyo qaybaha kale ee bulshada Firlibaax ku nool. Waxaa fulinaya mashruucan dhismaha dugsiga sare ee degmada Firlibaax golaha qurba joogta Ambaqaad Charity Foundation oo ka dhisan dalalka Yurub, North America iyo Australia. Waxaana loo soo wakiishay fulinta mashruucaasi Qadar Gaaran Ibrahim iyo Axmed Samaan Cabdi, Nabadoon Cali Aadan oo ka mid ah waxgaradka degmadaasi iyo guddoomiye ku xigeenka degmadaasi Shuuriye Sabriye Muumin ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay. Waxayna sheegeen in baahi weyn ay u qabeen dadka reer Firlibaax hirgelinta iyo dhismaha dugsigan sare oo in badan ay baahi u qabeen. Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Qadar Gaaran Ibrahim iyo Axmed Samaan Cabdi oo ah mas-uuliyiinta loo soo wakiishay dhismaha dugsiga sare ee degmada Firlibaax laga hirgeliyay. Waxayna iyana ay u mahad celiyeen dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagtan la baxay ee dugsiga sare lagu dhisayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Firlibaax, waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad inoo soo dhaweyseen. Annagoo maanta idinkugu nimid dhagaxdhigii dugsiga sare ee degmada Firlibaax, waxaan rajeynaynaa insha allah sidaad inoo soo dhaweyseen inaad adinkuna wax badan ugu qaban doontaan hadduu ilaah yiraahdo dhisitaanka dugsiga sare, maadaama mustaqbalka ilmihiini iyo ilmaheenni meesha deganaa aad wax ugu caawin doonto waxbarashadoodii. Waxaan mahad gooni ah aan halkan ugu direynaa walaalaheen oo ah nimanka fuliyey mashruucan. Waxaa fuliyey mashruucan dhismaha dugsiga sare ee degmada Firlibaax golaha qurba joogta Ambaqaad Charity Foundation oo ka dhisan dalalka Yurub, North America iyo Australia. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay u garteen in walaalahood ay ugu damqadeen in dugsi sare baahideedu ay ka taagan tahay degmadii, oo ilmuhu ayagoo loo baahan yahay xooggoodii ama xilliga waxbarashada ama xilliga kale ebel ku qasbanaayeen reer Firlibaax in loo qaado balad weyn ama meel kale loo diro in fadhigooda loogu keeno dugsi sare. Kolley, waxaan aad sidaas oo kale idinkugu bogaadinayo shacabka reer Firlibaax oo aada ugu faraxsan, oo xoog iyo hiil iyo hooba diyaar idinkula ah in ay insha allah idinla qabtaan, oo aadna ku mahadsan tihiin sidaad adinkuna u garateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, maanta waxaan kasoo kacnitinay degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaan joognaa degmada Firlibaax oo aan ka dhagax dhigayna maanta dugsigii sare ee degmada Firlibaax, kaasoo ay dhagax dhigayaan walaalo qurba jooga oo isxil qaamay, kuwaas oo ka damqaday dhibaatada waxbarasho la'aaneed ee sekondariga iskoolka degmada Firlibaax oo dadku ay dhibaato badan ku qabeen. Si ay u helaan ilmahooda waxa ay haystaan, ayay ka damqadeen inay helaan ilmaha degmada Firlibaax ay helaan, taasoo ah inay helaan waxbarasho oo hadda ay ugu horeyso inay iskoolka inay u sameeyaan iskoolka kusoo kordhiyaan secondary level. Waa bilow fiican baan dhihi karnaa, waa waxqabad wanaagsan
walaalahan aad ayay ugu mahadsan yihiin ambaqaad oo ka damqaday damiirkooduna u siiyay in ay maanta garab istaagaan walaalahooda reer degmada Farlibaax oo ah mashruuca maanta ay ka fulinayaan. Mashruucan ma aha kii koowaad, waxay ka fuli doonaan mashruucyo kalato oo badan haduu Ilaahay idin ka dhigo. Reer Farlibaaxna waa ka qayb qaadan doonaan, annagana waxaan nahay dadkii lasoo wakiishay oo hawshaas mashruucaas fulin doona. Aad ayaad u mahadsan tihiin soo dhawaada walaalayaal, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga Kalsoon, Beledweyne.